walaalaan u nahay Soomaaliya oo dhan dirbaan u nahay daarood walaalaan u nahay raxan weyn walaalaan u nahay hadaan u nahay beesha Isaaq ama si aanahay gudoomiyihii dir ee ninkii maftaaxa qabriga Sheekh Saxaax hayeena aanahay waxaan Soomaali ka raali gelinaya hadallada aa kolba la sheegayo beesha dirbaan u nahay waxaan u nahay hadaan u Isaaq nahay niman maxamed xinftira ah oo mahadira marka waxaan doonayaa dadku inay soo ku baraarugaan oo doorashada galaan oo kaararka qaataan oo diiwaan gelinta si fiican u qaataan boqorabi oo kamid ah madax dhaqameedka ugu waweyn Soomaaliland ayaa bulshada ugu baaqay reer Soomaaliland inay qaataan kaarka cod bixinta taasi oo la filayo in ay diiwaan gelintu bilaabmato arbacada fudud ee nagu soo haysa dhanka kale boqorku waxa uu ka hadlay hadalada baraha bulshada la isla dhexmarayay oo ku aadanaa in beelaha dega Soomaaliland ay ka soo jeedaan Carab taasi oo baraha bulshada xoog u qabsatay bulshada waxaan ugu baaqayaa diiwaan gelinta inay ka qayb qaataan oo ay waliba si wanaagsan oo macno leh uga qayb qaataan oo dadkii iska hurday ee hore ay ka soo baxaan guryaha oo ay qaataan diiwaan gelinta waxaan u sheegayaa commissionka doorashooyinka in aanay cadaalad u qaybin sanaaduuqda xaafadaha qaarna xaafad bay isku geeyeen qaarna afar qaybood bay ugu qaybiyeen marka waxaan doonayaa dadku inay soo ku baraarugaan oo doorashada galaan oo kaararka qaataan oo diiwaan gelinta si fiican u qaataan oo doorashadii madaxtooyada la gelayay ayaan tashiish laydu ku furin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha waana diiwaangelinta la sameynayo iyo kaarka la qaadanayaana waa astaantii madaxtooyada weeye abtirsiinta beelaha Isaaq kolba meel lagu taarayo annagu waxaan u nahay haddaan u nahay beelaha Isaaq Soomaali baan u nahay dir baan u nahay haybti garowaa ma nihin marka waxaan u caddaynayaa dad imika haybtooda la baraya ma nihin dad la yaqaano geeska Afrika macruufka ah oo si fiican loo yaqaano ayaan u nahay marka waxaan sheegayaa anigoo gudoomiyihii dir ah ahna ninkii hayay maftaaxa amba dadkii ka tirsanaa ee hayay beesha Isaaqa ee maftaaxa sheekha hayay anigoo ah waxaan caddaynayaa inaanu nahay dad Soomaali ah abtirsiintoodana aan imika la baranahayn abtirsiintayaduna ay macruuf tahay haddaanu nahay beesha Isaaq amba si aanahay gudoomiyihii dir ninkii maftaaxa qabriga Sheekh Saxaax hayeena aanahay waxaan Soomaali ka raali gelinayaa hadallada aa kolba la sheegayo ee munaasibka ahayn ee kolba lagu sheegayo baan ka raali gelinayaa beelaha dirna waan ka raali gelinayaa Soomaali oo dhanna waan ka raali gelinayaa beel Soomaaliya geeska Afrika ka mid ah baan u nahay oo Soomaaliya beesha dir baan u nahay waxaan u nahay hadaan u Isaaq nahay niman maxamed xinftira ah oo mahadira oo la yaqaano oo madaxda dir ka mid ah ayaanu ka mid nahay marka sidaasaan u sheegayaa caalamka iyo dadka ku shaqeysanaya abtirsiinta ee doonaya inay jahawareeriyaan intaas baan u sheegayaa waxa laala wixii hadalkaasi ku dhacay ee dhibsadina waa ka raali gelinayaa Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay walaalaan u nahay Soomaali oo dhan dir baan u nahay daarood walaalaan u nahay raxan weyn walaalaan u nahay cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sidata waxaan u nahay dad walaala ah abtirsiintayaduna waa sidaasay macruuf ku tahay intaas baan doonayaa saakayna cadeeyo Rabiila Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل ما عاد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها